كونتيون عشان هو عندها وديه الكولوسو اللي وهذا في الغين تسيع تدعى عالم كان بريد سومالي تي في تقال كون اي يوكرين يا روشكا يوكرين يا روشكا يا هاتن غاري مقال هذا موس وكديب مركي ديارة ذا عدو اي سوودين اي درون عدو اي سوودين اي درون اسكالي لها ذو ان لغو قراء اي مقال هذا سقيبة كميدا عرمتان اي اوحي كنتا هاي فضي حد وين روشكا اصغو تقال كو افر بقول اي اللحذن اي اللبع الشي سعودي وصو افجر الله اي حاقتنا مقال مدى حديثي اي بكشدان تاي وحينو ايجي دولنا عرمتاس سنة يكون عضي إيه وجه قلبان إيه دقال كي إلا ديارين إيه مذوغا هو أنت مرايك كو هو قاميو أي مركا ناتو أي دونيا إن لغسو قبل قبل إيه مركا دقال كا روشكا يوكرين روشكا اللي وجبشو إنا عكالة علاب أيا كتاقن إن إيه خلاف سياسة ديادة ومدلير سعودي دقال كا مرايكا كا إيه وليبا الشينها كدي مركي لأركي ديارات شينه وليه هاي أو حرول من التردوشي لحسي حولي يكو مرايسه وأن مركز إذا كامر قارتي اسم جنرال قول بلاس إيه نو إيه جونا مركز سو دوني ذاك جوكتا وين سو دوين نشرة في كرامي نوتاي وقت إيه نقاري قول بلا ما سو حرابي سو حرابي لباحة إنجنير إلى سو دوين سي قولي ولا إنجنير سو دو أدي أنا ما سنت عبد عبدك سلام يا سلام دير رانك لي الله بعدي جيت يمكا جبا سلام كلا وحن سلام يا داود يا شقيمة يا قاية على برنامج كان يقول لي على كشدة أنو بدو إنجنير أفر بقول إيه لحدن يلا بع الشو أيو روسكو يوكرين ده قال كنتو قاعدي فبراير دي لسورة في لو دي يكون يو لبي لو عشان كي لا حاتر يو سعودي وكوكو ليس لها ما حد يوكرين وحي قاعد إيه ما قال ما ده ليسي تقيس تقيس فده حد كون أو مرتج لها مجد تصور أنت عبد الله هذا هو تسيس سبب ده قال يري رئيس ماله ده قال نا وحوي واتب يحالت يمكن سنبو لسكو دروب باهية وحا مغطى انت بقين انا يوكراني تخو يراي دقال كان مرحلة كانت الدوان يهرر كانت الدوان ايو صوم مرع رنتينا ان درونسكا لا استعماله قاسة كوا لو يقان مارت اسمي دامنتا روش كان بلابا يوكران ما بلابا واي أبي هاي سبب، إن قيبتي سورة دقال كان وهو هاي سكعابين، إن المجال هذا كيف أوصل روش وقبصن، والجو جوليست، قيبتي دم بوه هاي هاد إلا سكريه، وقولي ولا غيرها عاصمة دلابات إيو، ما رتي إن وانا يدنا والجو جوليست، فقال ألس كي روش كا، يدنا عابس بالك قالوا ولا سكعابي، وهم وقت مرك الدقال كم مركو سين دراذا وقت كيسو سين دراذا بقى تبع عصب موال لهلا وانا لا لقب صدا ودقال نفسه لا لتشان قادا واحد كلو كتنا شا استراتيجيوين عصب كارا فكر عصب ايا كتنا شا دقال كاس صعدا و اه انا عدو قو انت لقب صدتو اد وليبا اد سكود دا يدن مارت اد كان نحت وستو وقل لفتس اد كان نحت وستو ارقاقح قليسو عبسكو ابورتو ودقال كي كمتا هذا واحد موقت الفيس كان لو قد بيو الفيس كان صار لبا قيبوضة قيب واحد تاي إن للك روش قبصدي يوكرين وسيلة حقا أتكم مغلي سنين عقير قلبيت ك إن لاتشيرو والله سكوت ديو إن مر ميل أون أو دلقة قبصدو تبع ترى لغو صعدو قيب كلا واحد شفت تاس لبر بر صعدو أهدقال ك إن روش قديس اللور هرو أو صدقالك يوكرين كليه كو أكام إن حقاً إن مارتن ناتو حدود كدنتو السؤال دي لهانا حق الشل بقيه سي فرصة الله قوه هلو الله قرن يفسده مارتن ورغل استمتشوك روش واي مارك واحا موقت رنتي مرحلة آدي آدو آدك مال مهان هدى لصور نافي نورن أو سياسينا وعان كأروش كأيا كهلا أخرمها اسبدل كأ مارت جيد صعد كدقال كاري راه ده كل داعي أي بدك هاللين من مدحوين هاد الكور كسر نقطة وما تبدأ في اللي راه ده وحوش شيء جاي إن اللي تشوفه حلقي مرق الروش كل صوص صار لها سقوا لك كده هوب كنيوكليار أيه ده مارت تي عدو قال مسلا حلق مسلا هبل الجارع يوليه وسيرك أغمها الدبدة الروش كعسى لفتيسو نورشر بكا هذلي وركيسو قدام بيها دان هاي نروح وها دبي كو عياريا
مصبي مدح كمتقارنا كصلاحية أرماها صورنا وحي كنتو سيان إن مروربا نمان كارنا إي هدب وحكو تجابين إيان وليهن محو سمين كرياب إي هدب وحكو تجابين إيان وارماها كرياب القلبات لنا عكالنا عرادة روشكو أي مربسي بدان إيسو و إن رنتي وحكا إيمان دورنا عنان إلا هدى القياسي كرين أنه أغنى هب نيوكرين هدى صوري oo wadanka Belarus loo soo raray marka arintu maalinba maalinta ka dambeysa waan ka sii cakirmaysa xaaladuna way isbedelaysaa oo waxay noqonaysaa matqaana Ukraine iyo xulufadeedu inay maarta hadba tactic cusub la imaanayaan Moscow dhowr jeer baa la duqay sala soconaba waxa kale la duqay magaaladii saldhigga ciidanka ee ugu weynaa hadda kor waqti la duqayay oo diyaarada waaweyn oo diyaaradihii aadka looga baqay jiray the white dove loo yaqaanay meeshaas ugu burburiyay waa la sheegay wararku beer abuurka ah waa ku badan yihiin labada dhinacba dhinac la aamini kara male wadalka soo cirku baa la fiirinaya goormay wax soo dhici doonaan dhinacay ka soo dhici doonaan cabsidaas hadda soo dhawaa jirta ama ruush ha ahaadaan ama ukraine ha ahaadaan ukraine lafteeda waxaan ognahay inaysan maalmihii la soo dhaaf aan laga seexan oo ay maarta drone iskaasi ay maartay in duqeymahoodu isdaba joog ahaayeen. Injineer, haddii aynu eegno sida dhanka kale waxaynu ognahay in muddo dheer la qorsheynayey wejigii labaad ee dagaalka oo aan loo kala harinin 20 waddan oo Yurubiyaana ayaa ruushka kulaalaya oo maanta ku shiraya sidaanu ognahay qaybo ka mid a Yurub isla mar ahaantaasna ra-iisul wasaaraha ee boqortooyada Ingiriiska Rishid Sunak ayaa wiilka soo socda lagu rajaynayaa inuu tago Washington waxyaalaha laga wada hadlayo waxaa ka mid ah sidii dagaalka loo dardargelin lahaa iyo umuro kaloo fara badan wejigan dagaalka labaad goormuu bilaabanayaa haddii uu bilowdo ruushku diyaar ma u yahay oo ma iska caabin karaa cudurda militariya weyn ee kusoo socota annagoo hubkii ugu casrisanaa in lagu gurayo waayahan dambe dalka Ukraine runtii arrintu waa laba daraara labada dhinacba inaan fiirino horta waa muhiim mar walba annagoo ma garanaysaa eegeyna dhinac ruushka waxa ka socda iyo dhinac reer galbeedka dheriga lagu karkarinaya isaga lafsi intuu la egyahay annagoo eegeyna labadaba waxa muuqata inay ka go-an tahay reer galbeedka in ruushka sanka laga qoryeeyo balse waxaa dhici karta inuu isna hindhiso taasoo keeni karta hindhisadiisu ay wax badan ay furiso maaragtay aafo weyn lagala kulmo xagga ruushka haddaan ku hormaro waxaa cabdixaafid uu nala sheegayaa in warshadihii hubka samayn jiray ay 24/7 ay shaqaynayaan 24 saac iyadoo ama awaamir culus la duldhigay walina ma seexan kartaan wax alla wixii faroodka looga baahdana waa in laydinka helaa taas waa dhinaca ruushka waxa kaloo laga soo sheegay dhinaca ruushka inuu dhufeysyo adag ka qotay dhulka uu hadda haysto oo uu u diyaar garoobay mawjada la leeyahay waa la qaadi doonaa oo ruushka waa mataqaanaa waa lagu dhibaateyn doonaa la leeyahay waa laga saaraya Ukraine la leeyahay taas waa dhinaca ruushka dhinacan kale waxaa iyaga laftooda dheri weyn baa dabka saaran waxa laga tashanayo hadda Sunak Western waxa weeye sidii Ukraine loogu caawin lahaa ciidamadeeda looguna diyaar garayn lahaa in ay weerarkii la sugayay mataqaana baacsiga ahaa ay qaadaan ayaama dhowato waxaan xasuusanaa in Zelensky uu ku wareegayay dunida khaasatan wadamada caasimadaha waaweyn ee reer Yurub oo dhan uu maray liiskii wuxuu watay mataqaana waxa la rabo in dagaalka lagu galo waxaa kaloo la sheegay geeridu inay aad u badan tahay iyadana waa la sheegay labada dhinacba inkastoo ay hadda ruushku weliba ciidamada Wagner la yidhaahda ay sheegeen oo yidhaahdeen annaga ilaa 20 ku baa dagaalka nagaga dhimatay hadda Bakhmut ka socday laakiin Ukrainiintana 3 jibaar baa kaga dhimatay ilaa 60 kun ayaa kaga dhimatay waa sida ay warka ay warbixin ay soo saareen wiigan weeye runtii khasaaraha isagoo saas u badan ayaa haddana la rabaa in si fiican laysu fura saaro iyadoo meesha aysan ka maqnayn
sida ay leeyihiin xagga ruushka laga soo warinayo in ciidamo reer galbeeda ay dagaalka ku jiraan. Waxaa la sheegayaa in ciidamo lagu magacaabo calooshooda u shaqaystayaal, laakiin ay leeyihiin waa ciidamada regularka ee wadamada NATO ay dagaalka qayb ka yihiin, oo aysan sheekadu Ukraine kaliya ahayn, balse ciidamo hadii ahaan lahayd wadanka la yidhaahdo Poland, ahaan lahayd mataqana Lithuania, oo dad ruush kala yaqaana ah in ay maaragtay qayb ka yihiin dagaalka. Cabdahab, wayha injineere, haddii aanu intaas halkaas ugaga tagno, waxaynu ognahay daawadayaasha laftigooda inay doonayaan inay fikirkooda ra'yigiina ka dhiibtaan daawadayaal dagaalkan isku diyaarinaya. Sidee u aragtaan idinka laftigiinu muddo dheer ayuu injineerku halkan xamiin walba dhinacyo kala duwan naga tusiya, allah cimrigiisa barakeeya, caafimaadna siiya, cibaado suuban. Dhinacii kale, marka idinka laftigiinu ra'yigiina iyo fikirkiina wadaaga, reer galbeedku ma ku guuleysan doonaan hubeynta ay ruushka ay siinayaan Ukraine in ruushka lagu jabsho, meesha ruushku wacdaro la soo bixi doonaa oo ciyaar waa gelin dambe? Ra'yigiina la wadaaga injineere. Ruushka iyo Maraykanka, ruushka hadda halkaa uga tagnay iyo Ukraine, Maraykanka iyo China, markastoo Maraykanku hadla wuxuu leeyahay khatirta adduunka ugu weyn Maraykanka kusoo foodla waa China. Maalina wada waxaa loo ogeen boofinkii ama baluunkii dulmarayay dul hayhaabaya Maraykanka, haatan diyaarad si argagaxna ku socoto ayaa lasoo warinayaa in la arkay Maraykanka wadamada adduunka wadanka adduunka ugu tulkan weyn dhinaca milatariga iyo isdifaacidda. Maxay ku dhacday China inay hawadooda sare ka kaluumaysanayso waayaha? Runtii Chinese-ku waxyaabahan ay sameynayaan ama baaluunka ha ahaato ama ha ahaato baddaas Pacific-ga ah oo dhow jeer maaragtay maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ay dul mareen ama ay maaragtay meeshan la yidhahdo Marinkan maaragtay China Sea ama ka dhexeeya Taiwan iyo China ay maaragtay waxyaabahaasoo dhani horta siyaasad bay xambaarsan yihiin, siyaasad aada u qoto dheer bay xambaarsan yihiin. Waxay xambaarsan yihiin in laysmuruq tuso oo maaragtay Chinese-ku ay ka awood badan yihiin inta la og yahay oo waxa u qarsoona ay ka badan yihiin. Waxay inay muujiyaan rabaan in aanay maaragtay maanta aysan ahayn xilligii Maraykanka uu dhulkan soo doona ka yeeli jira aysan ahayn, in ay power cusub yihiin, inay maaragtay gaaraan heer ay maaragtay saldhigyada Maraykanka dul maraan, sawiraan, xog raadiyaan sida uu Maraykankuba samaynayo. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha yaqaanaya Ali Cabdixaafid xasuusiyo in diyaaradaha sirdoonka ah ee xuuraanka loo yaqaano especially aan wax kaleba loo sameyn, rag badanna ay saaran yihiin oo aqoonyahanna ah oo xogta iyo signalada iyo wax wada hadalka la hadlayo aruuriya ee Maraykanku inay mar walbaba Chinese-ka hawadiisa galaan, Ruushka hawadiisa galaan, waddan aysan hawadiisa gelinna aysan jirin. Hadda ka hor waxaa jirtay horaantii qarnigan bilowgiisa in diyaarad dhan oo maaragtay qalab aad iyo aad u culusaaran yahay ay Chinese-ku dejisteen oo ay in muddo haysteen qalalaasa siyaasada abuurtay. Marka waxaa muuqata in la kala kulumaysanayo xogta cadowga. Waxa weeye dagaalka waxyaabaha go'aamin kara cidda guusha qaadanaysa waxaa ka mid ah waxa aad inta aad information ka haysa cadowgaaga, waxa uu haysto, hubka uu haysto, waxaa lagu wada hadlaya maalin walba, in la mataqaanaa la duubo, la dhegaysto, dad aqoonyahan dhegaystaan, akhriyaan xaaladaha jira shaqa, waana xogtaas waxa runtii hadda ruushka ama lagu waxyeeleeyo in maaragtay la ogaado ciidamadiisa siday u yihiin, qaabka ay u dagaalamayaan, taktikada ay isticmaalayaan waxay tahay, wadahadalka xataa ciidamada dhexdooda interception wax layihaa lagu sameeyo, la duubo, dib loo akhriyo, waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin dagaalka qayb ballaaran ka yihiin. Waxaana muuqata Chinese-ku inuu isagana tabtii Maraykanka laga bartay uu sameynayo oo uu xog ururinayo. Hadda wuxuu hawada u diraya dayax gacmeedyo kala duwan, kuwa wax basaasa, kuwa mataqaana xataa wuxuu hadda sameynaya Chinese-ku u sheegayba dayax gacmeedyo dagaal
hawada sare ee maarta dayax gacmeedada kala kula dagaalami karo burburin kara aamusin kara internetka ka goyn kara marka haashu waa istijaabin waxa weeye midda kale soomaalidu maxay dhihi jireen culis u gebi la weyn amadaasu dagaalkay ka hadlaysa culis u gebi la weyn haddaad maqasho waxa weeye xayawaanka lagu arkaa bahalku inuu isweyneeyo markuu dagaalka rabo isballaariyo qoorta kor u qaado hadduu shimbir yahay baalasha aada u kala fogeeyo waaqabsado marka isku hubaalaynaya aad iyo aad waa la isu hubaalaynaya marka ku socda cabdixaafid injineer hadda ka hor dagaalkan ukraine maruu dhexda marayay aan ku weydiiyey dagaalka saddexaad ee adduunka miyaa bilowday waxaa jira dad baaba aaminsan inuu bilowday haddii ukraine iyo ruushka meel aan iska dhigno china iyo maraykanku ay isku dhacaan dagaalka saddexaad ee adduunka bilowgiisi miya horta dad kale waa bilowday waxaa kaloo jira koox kaloo aaminsan inuuba socdaba oo waxaan hadda socdaa u yahay dagaalkii saddexaad ee dunida runtii dagaal weyne ayaa mar walba qarka loo saaraya inkastoo ay mar walbaba aad arkaysa weliba reer galbeedku ay leeyihiin wax faa'iidaha kuma jirta dagaal weyne inta layska ilaalin karana in layska ilaaliyo laakiin maaragtay middi afkeed lagu socdo oo aada loogu dhowaado dagaal weyne balse mar walba hadda maalin dhowta ruushka inta la duqeeya waxa lai may annaga maanaan ahayn waa la wada inkira waduqaynayaragaarishayde ukraine baa inkirtay maraykankii baa inkiray marka inta lagu dilaa lagu inkiraya oo laleeyahay annaga maanaan ahayn shaydaan baa malaa ku dilay marka waxa weeye anigu kolley hadda waxaan isleeyahay waxa socdaa waa dagaalkii dunida saddexaade bahashu waxba ma harin cabdixaafid daawdayaal dagaalkii saddexaad ee adduunka miyaa socda mise waa bilowday mise weli jidka kusoo jira aragtidiina iyo fikirkiina nala wadaaga maxaa yeelay guldhig ayaad u tihiin brit somali tv la-aantiin abaar wey wowrimid waxay ii fududeysay inaan lacag ka diro meel walba safar dheer ma jiro iyo leen dheer mobilkaaga uun ka dir waa mid sahlan qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta mobilkooda ay ku dhacdaa sidoo kale wowrimid waa mid qiimo jaban waxaan bixiyaa kalabar intii hore wowrimid waxay ugu xirtaa dhulkii hooyo soo degto aabka wowrimid maantana ku dirso